kala doorashadii hayso inuu xaafada ku soo afmeero socdaaladiisii gobollada sharaf weyn bay xaafada u tahay. waxaan idiin sheegaynaa marka waa qiimayntu guddoomiyuhu idin qiimeynayo, waa tixgelintu idiin hayo, waa galgacalku idiin hayo, waa weeyaan halgankaad muujiseen 2020-kii cisho ololuhu socday abaalmarkeedii iyo ballanqaadyadiina caawa inuu bartan idin ka sheego. cirro ma jecladiin, sawcaawa idin muyman, musharaxiinta kale maad aragteen, colaawashaar naqatalabaan. warkaasi waa riga rogaal baan ku celinayaa, warkaasi waa riga rogaal baan ku celinayaa. wadaligaada hatayo darsan baanu nahay, wadaligaada hatayo darsan baanu nahay. wadaniga sida sayruuqa magaciisu semada tegey, wadaniga dowladnimo tashka loo dul suray. ninkii ka xuma hadayo xasidkubahad alla ninkii ka xuma hadayo xasidkubaha dhaco. warkaasi waa riga rogaal baan ku celinayaa, wadanigaada hataye dhaafsan baanu nahay. wadaniga sida sayruuqa magaciisu semada tegey, wadaniga dowladnimo tashka loo dul suray. ninkii ka xuma hadayo xasidkuba ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. ninkii ka xuma hadayo xasidkuba ha dhaco, ha dhaco. cabdiraxmaan guulaysa garaabkaaga eebba qabay, cabdiyow guulaysa garaabkaaga eebba qabay. sarkaalkii dunidanow samiga ha jiro, warbiraalli ahal buruud kaaga laga masaal. ducadu waa ka hayda xusbigeena lagu yagle. amiin duco, amiin, amiin duco, amiin. waa gabagaba guulayso, waa gabagaba guulayso, waa gabagaba guulayso. allah yow naga aqbal, allah yow naga aqbal. bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. allahu akbar, allahu akbar. waxaa farxad weyni ah inaan soo booqdo xaafadan oo muujisay dadaal aad u badan xilligii ay socotay ololaha doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland. xaafadahani waxay ka mid tahay xaafadaha ugu daaweyn magaalada Hargeysa. xaafadan magaceeda waxaad reer Hargeysa u yaqaaniin Daami, laakiin caawa waynu ka bedelaynaa, waxaynu u bixinaynaa Maka Almukarama. insha allahu waxqabadka ugu horeeya xukuumadda wadani waxaa ka mid noqon doona xanaano aynu u bixin doono Maryan Mursal. waxaa ka mid noqon doona xarun dhallinyarada ah oo aynu u bixin doono Cumar Dhuule. waxaa ka mid noqon doona masaajidka xaafadda aynu dabaq kale saarno. inta kale markii dawladdu dhalatay aynu sheegi doono haddii la ilaahdo. waxaynu diyaar garoobaynaa inaynu codayno berito. muwaadin kastaa wuxuu leeyahay xaq inuu hal mar codeeyo. waxaan kula dardaarmaynaa muwaadiniintu inay codeeyaan oo ay goor hore codeeyaan oo ay nidaamka iyo sharciga ilaaliyaan oo ay amniga ilaaliyaan oo aynu ka duwanaano kulmiyaynu u baahanahay insha allahu. sow diyaar ma inaynu codayno berito, inaynu isbedelka u codayno, inaynu wadani u codayno. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.